maxaad kala socotaa qorshaha halista ah ee madaxweyne ismaaciil cumar geelle uu u dejiyey soomaaliya mase ogtahay in awooddii madaxweyne xasan sheekh maxamuud isaga gacanta uu ku hayo maxay tahay shaqada uu xilligan u qabanayo ismaaciil cumar geelle wiilka sodoga uu u yahay saadiq john oo horay booliiska soomaaliya hogaamiye uga soo noqday qeyb ka mid ah halka sidoo kale uu ka mid yahay baarlabaanka soomaaliya xilligan isaga oo sodog u ah isla markaana aad iyo aad ugu shaqaysanaya ismaciil cumar geelle demaciisa ma u hirgeli doonaa waa su-aal dadka intooda badan ay isweydiinayaan tallaabooyinkii uu qaaday tan iyo markii la doortay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ma yihiin kuwo dad badan ay cabsi xooggan ka muujyeen muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena xidigaha tyube nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay horaan haddii aad nala joogtay sharaf iyo karaama ayaad leedahay lyge dhe muuqaalka qaybta commentiga hor ayaad utahay in fikirkaaga aad nagula wadaagto baraha bulshada aad isticmaasho ee facebook iyo whatsapp-kana in asxaabtaada aada kula popular... wadaagto ayaan kaa rajeynaynaa ismaciil cumar geelle madaxweynaha jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee jabuuti dadka qaarna ay u yaqaanaan aabbihii soomaalida waxa uu yahay shaqsiisyaabo kala duwan dadku ay u hadal hayaan dhaqankiisa marka la eego waa keligii taliyo gacanta ku haya dalka jabuuti muddo ka badan labaatan sano waana nin xoog ku haysta talada dalka jabuuti ma ogola wax mucaarada iska badaa in qof isaga ka soo agdhowaadaa uu xilkiisa damcee xitaa waxa uu xiraa mararka qaar dadka qoyskiisa ka mid ah ee uu uga shakiyo in ay dan ka leeyihiin in xilka ay ka tuuraan ama ay kala wareegaan ismaaciil cumar geele dhowr jeer oo ay doorashooyin ka dhaceen dalka jabuuti isaga ayaa shaatiga cabirtay isaga ayaanagishtay oo cid la tartamaysa ma laha dalkaasi militari ayuu gacanta ugu jira wuxuuna gacan xoogan ka helayaa dalka faransiiska oo gumaystay horaan jabuuti shacabka intooda badan xitaa fikradooda ma dhiiban karaan oo warbaahinta kama hadli karaan waxayna ka baqayaan in madaxweynaha uu ciqaab culus marsiiyo dad badan oo qaarkood ciidan ay yihiin ayaa isku dayay in dalkaasi ay ka baxsadaan oo ay bannaanka ka soo hadlaan laakiin qaarkood waa lasoo qabtay waxaana ay kasoo dhex hadleen meelo musqulo ah oo lagu xiray isla markaana ay nolol adag ku wajahayaan ciqaabtaasna waxay u marayaan inay ka hadleen in jabuuti ay isbeddel u baahan tahay ismaaciil cumar geelle soomaaliya waa uu u galay abaal waxaana ka horreeyay abaal soomaaliya ay ugashay jabuuti oo ay xorriyadeeda ku heshay maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya dagaal culus ayaa kala dhexeeyey ismaaciil cumar geelle farmaajo markii uu xafiiska yimid waxa uu fahmay in ismaaciil cumar geelle uu doonayo sida uu u maamulo dalka jabuuti inuu u maamulo jamhuuriyadda federaalka soomaaliya farmaajo ayaana dhowr jeer ay isqabteen ismaaciil cumar geel heer lagu dhowaaday in safaaradaha lakala rarto hase ahaatee markii dambe xaalku waa uu qabo wayey farmaajo heer waxa uu gaaray in marka uu dibadda u socdo xitaa transad uusan ku marin jabuuti ee uu ka doorbido inuu maro magaalada nairobi ama inuu maro magaalada adisababa ee xarunta dalka ethoobia قلادات کا سودان داد محمد عبدالله فرماجو، لكن مركي حسن شق محمود اویمید داد بدن عیا أن إن عمر قيل لوحي فرماجو و دیدی و او حسن شق محمود اسلام مرکان محمد الله فرماجو و آها نین دیرن و اشکو هی دق دولة أيضا أيها كجوجا الصوماليا ولوكم هي ولا الواسع أيه horey ayay soomaali dhiigooda ugu soo daadisay laakiin waxaa la isweydiinayo waxay tahay soomaaliya iyo jabuuti soo ma kala ahaa laba dal oo kala madax bannaan misna walaalo ah ismaaciil cumar gelle tan iyo markii la doortay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaq ka duwankii hore saddex jeer oo isku xig xigta ayuu yimid magaalada caasimada ah ee muqdisho waxaana ugu dambeeyey safarkii magaalada muqdisho kusoo gaaray maalinimadii arbacada ahayd ee aynu kasoo gudubnay waxa uu markii ugu horreysa yimid markii la doortay xasan sheekh maxamuud shan iyo tobankii may wixii ka dambeeyey waxaa ku xigay toddobaadyo ka hor oo uu booqasho rasmi ah ku joogay magaalada muqdisho saddex cisho islamarkaana uu halkaasi mashaariic inuu ka furo uu isku dayey sidoo kalena xasan sheekh maxamuud in fikirkiisa uu ka dhaadhicyo uu isku dayeyaoo shirka uu ka soo qaybgalay waxa uu yihi annaga soomaaliya iyo annaga isku mid ayaan nahay kenya iyo etoobiya waxaan idiin sheegaynaa waxa soomaaliya aad ka rabtaan aniga ayaa idiin fulinaya ee isoo mara xasan sheekh maxamuud oo lagu tilmaamo madaxweyne iska qosla ayaanan fahmin ereyadaasi madaxweynaha kenya william ruto ayaa la yaabay arrintaas oo su-aal weydiiyey xasan sheekh maxamuud laakiin xasan ayaa qosal sii camirtay oo arrintii dhinac kale u rugay ismaaciil cumar geele aabbaha soomaalida ayuu isku naaneysay dadka isaga ehelkale ah ee kasoo horjeeda dowladiisa ee ku sugan meelo ka baxsan jabuuti waxay yidhaahdeen ismaaciil haddii nin fiican oo lagu dayan karo uu yahay muxuu isagu dalki isugu dhajinayaa muu dimuqraadi noqdo qofkii ismaaciil la heshiiya waa qof keligii talisa dadka hadda kasoo horjeeda xasan sheekh maxamuud waxa ay leeyihiin xasan sheekh maxamuud keligii talisnimo ayuu ku eedeynayay maxamed cabdulaahi farmaajo laakiin maanta isaga ayaa keligii talisnimada barnaamijkiisa abuuraya oo wuxuu saaxiib dhow ka dhigtay ismaaciil cumar geelle oo caalamka oo idil isha ay ku hayaan geeska afrikanana ah ninka labaad ee dal dhibaato ku haya xukunkan xoog ku haysta waxaana ninka koowaad uu yahay ninka hogaamiya dalka eritria asias afwarki iyadoo afwaarki iyo xasan sheekh maxamuudna ay xiliyadan iskusoo dhawaanayeen dadka qaar waxay yidhaahdeen xasan ma fahamsana siyaasada waxa uu ka shaqaynayana ma fahamsana haddii uu fahamsanaan lahaa arrintan wuu ka carown lahaa ismaaciil cumar geelle ayaa sidoo kale hadda bilaabay inuu si toosa usoo farogeliyo arrimaha soomaaliya igad war ka soo baxay lagu xaqiijiyey inuu dhexdhexaadin ka dhex bilaabay muuse biixi cabdi iyo odayaasha dhaqanka beelaha dhulbahante arintaas oo dowladda soomaaliyaba ay ka gaabsatay cali cabdiwardheere caliyare guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasada gobolka banaadir oo hadlayay qoraal koobanna kusoo qoray boggiisa facebookga ayaa weerar ku qaaday ismaaciil cumar geelle oo uu yihi waxa uu kusoo xadgudbayaa qarannimada soomaaliya arin xasaasi ah oo dowladda soomaaliyaba ay ka gaabsatay maxay tahay sababta uu isagu dhexdhexaadyo uga noqonayo ismaaciil waxaan u sheegaynaa in soomaaliya iyo jabuuti ay kala madax bannaan yihiin oo laba dowladood ay yihiin laakiin shacabka ay walaalo yihiin isla markaana -oh ay tahay wixii la doono oo soomaaliya gudaheeda laga fulinayo in loo soo maro dowladda federaalk soomaaliya hadalkaas waxaa ku raacay dad aad u badan calyare oo tilmaamay in guuxiisa uu kasii dheeraynayo ismaaciil cumar geelle صادق عمر حسن صادق جون وحاو سيني هاي بار لبان كا الصماليا وحاو هاي بدو اسماعيل عمر جيل لي وانا نين لفان سيني هاي اسبدل كي فرما جو ميش او غب ان او كلش قي دولد جبوتي غارة هان غار وحاي صادق جون سردون كجيبوتي جبوتي ايا حي لغا سي اديك سيني مر كي موقال كا ان لجو جو كلن كي بار لبان كا لسي اسق وحاو اسقو جو غي مغالد عاصمة دل كا هذا الحال <سؤال> و واقوى اذكيه اسماعيل عمر قال تلاوين دوره او قاضي فرجلين أي اركي تضبطي ذا نسوا ادن اما بلها ادن اما انت كارسان حسن شغم حمود مدحليت كيسا محوق اسماعيل عمر قال ضد ققار اذ نبضي او دولتك سهر جدا وحيره اسماعيل عمر قال بدل يابدلك مدحوينك مدحوين حسن شق محمود ايوسي اغلييسا كالاوري قي xasan sheekh maxamuud waa aqoon-yahan brofesora oo jaamacado badan ka baxay waxaana la fahamsan yahay in aqoondarre aysan haynin madaxweyneha laakiin uu yahay nin iska daacad a oo iska qoslaya isla markaana madaxweyne ismaaciil cumar geelle walaaltinimo usoo dhoweysanaya laakiin madaxweyne ismaaciil cumar geelle maadaama kaligitalis uu yahay waxaa lagu shabadeeyay inuu doonayo soomaaliya iyo jabuuti in si isku mid ah uu umaamulo adigu maxay kuula tahay dhaqdhaqaaqa sii xoogaysanaya ee uu sameynayo ismaaciil cumar geel ee madaxweynaha dalka jabuuti qaybta commintiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa lasii wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale si ay iyagona u arkaan oo fikradahooda ay uga soo dhiibtaan markasta ay meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato muuqaalkan kan xiga inagoo nabad iyo caafimaad qabna ayaan rajaynaynaa inaan dib uga kulanno mahadsanadeen